oo wafdi ballaaran oo ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo iyagoona la filayo in uu shir weyn uga furmo halkaasi shirkaasi oo lagaga hadli doono sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba ganacsiga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Garyaqaan ayaa warbixinta muurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Kismaayo. Wafdigan ka socda rugta ganacsiga warshadaha ee Puntland ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta dawladda Jubaland iyagoona garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu si dirran ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha ee Jubaland ee JCCI Mudane Shaafir Rabi Kaahin. Salaan is marxabeen kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyay qaybta nasashada airportka magaalada Kismaayo. Gabornimti ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wafdigan ku soo dhaweeyay magaalada Kismaayo gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha ee Jubaland lan mudane Shaafir Rabi Kaahin. Waxaan halkan rabnaa inaan ku soo dhaweyno wafdi inooga yimid dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan rugta ganacsiga aan walaalahanahay ee Puntland. Wafdigaas oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdiwaabari, gudoomiye kuxigeenka rugta ganacsiga ee Puntland, walaalkeen Ismaaciil Cabdisalaan iyo Cabdirizaaq iyo Liibaan, iyadoo ay berita soo inagu soo biiri doonaan qaybihii kala duwanaa ee rugaha ganacsiga Soomaaliyeed oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed halkan ay shir ku qabanayso. Shirkaasoon rabno in maalmaha la joogo ama waqtiga la joogo wax fara badan lagaga hadlo oo u dan ah ummadda degan geeska Afrika ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan tan Jubaland. Soo dhawaada walaalayaal. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxaa la hadlay una mahadceliye mas-uuliyiintan gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Cabdiwaabari. Walaal Shaafi iyo ganacsatada iyo dhammaan reer Kismaayo, waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinnii sharafta mudnayd ee aadka u wanaagsanayd iyo saad nagu soo dhaweyseen dhulkan Jubaland, maamul dowlad goboleedka Jubaland. Mahad weynaan baan idinka celinaynaa. Waxaanu ka nimi ganacsato muxuu ah reer Puntland nahay, waxaanu u nimi inaanu ka qayb galo shirkan ee ku qabanayso walaalahay nagu casumeen reer Jubaland, iyagoo madaxdooda iyo rugtooda iyo ganacsatadooda aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaan ka nimi dhulkayagii, waxaanu nimi mar labaad dhulkayagii, waxaan u nimi walaalahaya, waxaanu ka nimina walaalahaya kale. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa inuu shirweyne ka furmi doono gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo lagu horumarin doono ganacsiga dalka. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud, Garyaqaan, Kaalsan TV, magaalada Kismaayo.